suudan ayaa sheegtay inay aqbalayn fikirka itoobiya soo jesay ee ku saabsan qaabka loo buuxinayo biyoxireenka lagu murasan yahay ay etoobiya ka dhaysiso eto e wabiga niil raisul wasaaraha dalka suudan cabdullah abdoog ayaa sheegay inay dowladiisu aqbalayn fikirka itoobiya kasoo yeedhay dowladda masar itoobiya iyo suudan ayaa wadahdaladii u dhexeeyey ee xalka loogu raadinayay muralka biyoxireenka ka dhashay etoobiya ayaa istaagay hase yeeshee masar ayaa toddobaadkan cabashada ku aadan wabiga niil ee itoobiya kala dhexeeye aramaidbera-iisul wasaaraha dalka suudan cabdulla amdoog ayaa diidmada fikirka etoobiya waxa uu ku saweeyey biyoxireenka etoobiya uo dhismihiisu gebagebada marayo inay jiraan qodobo dhinaca farsamada oo aan weli heshiis laga gaarin masar iyo suudan waxay cabsi aada weyn ka qabaan biyoxireenka etoobiya ay dhisayso haddii lagu bilaabo qabashada biyaha wabiganiil inay biyo yaraanisoo fosaarto dalka etoobiya oo mashruucan balaayiinta dollar ku bixiyey si ay uga baxo baahida dhinaca korantada ka haysata wuxuu qorsheynayaa bisha julay ee soo socotaa inuu bilaabo kaydinta biyaha biyo xireenka u u baahan yahay saddexdadal bilooyin ka hor shir ay suuda jira usoo qabanqaabyeen mareykanka iyo bangiga adduunka oo ka dhacay magaalada washington ayay markii ugu dambeysay ku kulmeen balse kulankoodaasi uu kusoo gabagabowday najiito la-aan gaar ahaan dalka etoobiya heshiiskii uu dambeeye waxaay kub waxay uga baxday iyadoo sheegtay heshiiska ay soo jeediyey mareykanka iyo bangiga adduunka inugu jajeero rabitaanka masar sidaasay sheegtay ku qadacday dalka masar oo qayran ayaa badan <gallan> biyaha ugu badan <gallan> ee webiga niil u isticmaalayaa cabsi weyn ka qaba biyo xireenka etiobiya e inuu saameyn weyn u geysto ayay bilooyinka u dambeeyey ku howlanayd siday mareykanka iyo wadamada carabta ay taageero uga heli lahayd wadamada jaamacadda carabta oo baaqay ku taageerayaan rabitaanka masar soo saaray waxaa diiday dowladda suudaan go-aanka diidmada ee suudaan ka qaadatay jaamacadda carabta waxaay isku raaceen waxaa si weyn uga mahad celiyay dowladda etoobiya halka dhinaca masarna eedweyn kala kulantay dowladda etoobiya waxay dhankeeda soo jeedisay kala talabixinno ay ku sheegtay mid ay danteeda ku jirto heshiiska ma dambeys ahna looga gaari karo muranka saddex dal muddada dheer u dhexeeya xamse muuse cabdi xamsadalxa telefishinka star tv